وفد بلارن و هوغامين يو حلبان محمد إبراهيم معلمو خيبنا ايكا هايين سراكيل عيدان حلبانا كاترسان دولت قبلات كير الشبالي هيا سو غاري دقمدا بولا برده ايقبال كهيران وحانا قرون كديار ده دقمدا هكو سو دوية مامولك دقمدا سراكيل عيدان اضيال دقن يبلش ده قيبه هيدكالي سو دوين كدي وفدiga حلبان كا و هوغامين يو حلو سو قلبية قدا ها دقمدا بولا برده هل كاسو وكولا كل ميه مامولكا هضياشا دقن كا سراكيشا عيدان كي يبلشا دقيبه هيدا كلا دوان وجيت كسفر كا حلبان معلمو هيانا وحا و يهيكا قيب قادشا دا دقال كلا قولا جيرو عرق كحسد على الشباب يلوغو حرين يو هيران قار كمي دا مامولكا دقمدا بولا برده هضياشا دقن كا يدل يرادا ايانا سو دوية حلبان كا هيغونا شاگين ان اي كلا قيب قادن دونان dagaalka ka dhanka ah ee al shabaab waxaan leenahay markaan u soo gudbino gudbin wax yar aan nooga dhimane ayagana allah u fududeeyo intaasan leenahay soo dhawaada qaybta dhiman qaata wax yar baa dhima waxa dhiman aan qaadano si kalsooni aan ku qaadano meel laga noqdo maanta lama joogo meel la isku amaana lama joogo arrinkaas noo yaal maanta aan dhammaystirno أنت مودنا وهذا نجس وجي سنة أنكو سنو وحاربنا مركا ما دام أن حالة إيتها حالة دجال يكعدون شعب إن لقبل الله بس عدس حبدو إيكا قرحدو بارودنا إيكا على قلبيت كهيران قارهان رول كهود كالس لقلا دجال كنا لو ديار قروبو الكسر دوا هلبان مقالة هذه بولا برد مدخل مغنيت هذا نكو هلن إن شاء الله تعالى حالة لو جرنا حالة سهلا معها وحالد يعني أن عادي هين حالد داس إن أتكلم قريب قادة تايا أتمنى النفط على يا أصورتي حلبان محمد إبراهيم معلم ويا الشجعي إنه كقريب قادة دونه دجال كل قول جرار جحسد على الشباب لوجو حرين يهيران ما دام الشباب يسن لهم وحدينا دتك شعب كنا هاي دباتيان سيد الله الشجعي ما أنت مالين ملهم مش حارضو لا مارت لي سود ويو ما ها ومالين aan dhamaanteen rabno inaan iska dulqaadno cadawga Soomaaliyeed ee ummada dhibaateeyay hadii maanta fursad ay jirto oo dadka ay ka faa'iideysanayaan deegaanka ka faa'iideysanaya ee qorshahan la rabo inay ka faa'iideystaan ee go'doonka kaga baxaan waa reer buula burti waxa la raba qabiil iyo jifo hoose wax ay tarayso Soomaaliya ama ay ku soo kordhinayso lama rabo maanta cadawgaas aad arkaysaan hadii dad ay aaminsan yihiin niman kaas inay islaam iyo wax la mid ah xiriir la leeyihiin war ninka ilaahay in ku dhaarshay sameeynaa qof masajid inta ku sugo banaankiisa qudbad dukanaaya banaanka inta u fariisto tukaneynin oo markuu soo baxo xabad ku dhufanaayo ninka kaas islaam waxa sidoo kale ay sameeynaan dad masaakiin oo abriya waxa ka dhacay afriidood waa joognay aniga hadda ka hor 2016kii waxaan joogay meel ay maaragtay dad ay ku baabiinayaan xabadeynayaan gabar yar oo 17 jira oo hooyadeed ay dileen oo walaashad ay dileen wax leh adeer oo dhaaf markaas oo xabad uu mariyo marka ninkaas oo ay gabadhu waa shahaadada gabadh yar oo 17 jir waa adeer oo dhaafay leedahay ninkaas islaanimo lagu ma tilmaami karo walaalayaal oo hadaad maartay shalay aad aaminsanaydeen nimankaas waxay ka sameeyeen arka reer tulkayn waxaan leeyahay ma jirto waqti dambe iyo waqti la iska lumiyo iyo xunuhu hoos lama rabo dadkaas aad arkaysaan wax shaqo ay islaam ku leeyihiin malaha waliba culimada islaamku waxay qabtaa khawarij in lala dirro waxay ka fadli badan tahay in lala dirro gaalo sababtoo ah diintay fidnaynaayeen been ka sheegayaan waa dad u soo baxay inay dadkan dhibaateeyaan balad weyne iyo maxaas iyo maqkuri laga yimid oo buula birde saaki ay joogto waxaan rajaynaynaa iyadoo iskaashanayaan reer Hiiraan oo dhan in laga bilaabo meeshan ilaa Jalaxi la xoreeyo Jalaxi ilaa iyo Johor la xoreeyo oo wadadan iyo magaaladan ay ka baxdo go'doonka